waxaa maanta magaalada Jigjiga ka qalinjibiyay arday tiradooda gaaraysa 1139 oo ka qalinjibiyay kuliyadda maareynta iyo adeega bulshada kuwaas oo kala qaybsamay laba qaybood oo kala ah dufcadii afaraad ee digriiga koowaad isla markaana waxaa kala jiray iyagana dufcadii 15aad ee heerka TVEdka ama loo yaqaan diploomka qalinjibinta xafladani waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo qaar ka mid ah golihiisa cabinetka waxaana qalinjibinta xafladani furay maareeyaha kuliyadda Master Jamal oo sheegay in ay u soo dulqaateen ama waqti adag soo mareen ardaydani si ay ugu qalinjibiyaan maantana ahayd maalinkooda markii aan Buu Xuseen cadaadkii sacaadii waxbarasho ee shirtiga oo ahaa inaad laydinku abaalmariyo shahaadada ay kuliyaddu bixiso kadib markii guduuda maalinta kuliyaddani uu ansixiyay qalinjibinta iyo abaalmarinta shahaadada waxaa sharaf leh inaan maanta halkan ku abaalmarino shahaadadii ay mutuuleysteen 798 arday oo ah digri iyo 3,300 diploma taasoo wadareerteeda noqonayso 1,300 arday taa labada socotaanba semestarkii ugu dambeeyey ardaydani wax ku soo gareysay kuliyadda runtii loo yaqaano semestarkii coronavirus ayaa kuliyadda macallimiinta iyo ardaydu waxay dadaal ugu galeen sida ay dhammaystir ugu samayn lahaayeen intii yareeda waxbarashada ka dhaleyd sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida una hambalyeeyay ardayda iyo waalidiinta maanta marxaladani soo gaaray madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in xukuumadda ay ballan qaadayso xoojinta waxbarashada isla markaasna ay u samayn doonto shaqo abuur ardayda soo qalin jibisay waxaan jeclahay inaan hambalyo qalinjibinta u gudbiyo ardayda maanta qalinjibinaysa halkan joogta oo maanta ay tahay maalinkii dadaalkii faraha badnaa ay soo sameeyeen midaheedii awgu tilaabmayo oo ay qalinjibayaan waxay leeyahay dhammaantiin hambalyo awgu tilaabmayo oo ay qalinjibayaan waxay leeyahay dhammaantiin inaan isjijisiino ma aha in tayada waxbarashada ee deegaankeenu ay aad u hooseyso haday tahay mid dugsi hoose dugsi dhexe macaadiyada jira iyo jaamacadda laftigeeda tayada waxbarashadu halkii la rabay ma gaadhsiisna eedana kuma laha ardaydu laakiin maalgelintii waxbarashada u baahnayd iyo basmirkii u baahnay ayaa la ifraaday xisbiga kulmiyana waxa u dhacay sida tan qaar ka mid ah ardaydii qalinjibisay kaalimaha koowaad iyo labaad galay iyo abaalmarin halkaasi lagu kala guddoonsiiyey ugu dambeyntii waxaan wareysanay qaar ka mid ah ardaydii gashay kaalimaha koowaad waxayna noo sheegeen dareenkooda magacayga waa nadiir axmed cabdiraxmaan kana mid ah ardayda ka qalinjibisay kuliyadda maareynta ee adeega shacabka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan arday dhan 739 arday aan kaanta koowaad u galay waa qalinjibin doona heerka PhD-ga ama doctora in aan sii wado waxbarashada mana daynaya sida aan ku tala jira ama aan go'aansanahay marka taasina waa higsigay Soomaali Yasiin Star TV.